صلاة وسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن يالي يمروين نمام بهوين تاع حسبي كل مية مركور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحمانت دمانتين شرف يقو بنيمو يفرح هذه النوعة إن مانت النوصر دماضي شركي وينه أفراد حسبي كل مية oo si degan oo guul inoogu dhamaaday. Waxaan maqal hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland, dhammaan taageerayaasha kulmiye meel ay joogaan ba dibad iyo gudo. Waxaan kala hambalyeynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta kasoo qayb gashay saddexda cisho halkan u joogay in xisbiga kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib waxaan isfaraynaa sida ku furay saaka sheekh Khaliil ku furay xil baynu qaadaynaa in hore xil haysay iyo in xilka loo cusub yahayba. Xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas-uuliyaddiisa ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayna inuu gaaro u noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inaan noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar iyo yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu u mahadfadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaa dhisaa la sheegay imika gola dhexe iyo waxbaa la samaynayaa golaha dhexe, ama waxaanu haynaa resoorska waddanka aynu haynaa waxaynu wada gaadho maaha, laakiinse waxaynu wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya aynu wada gaadhayaa. Marka waxaan leeyahay dadka intii carafa ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorina waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha allah berina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku talaasulo, isku calowo wanaagsanaano, oonay nagu noqonin qof wax yaru xubin yaru waayey dareen aynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa uu soo joogay qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan ku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbadii madaxweynehe lagu furay shirka tamaato ku xiri doono fariintaana inaad gaarsiisiin gobolladii degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaarsiisiin. Waxaan ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobolnimo aynu gaadhno, dhammaanteenna waxa wanaagsan aanu gacmaha isku qabsanno si diinteennuna farayso. Waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojino. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegnay, dib bay nooga dhacday xisbinimadu berigii hore ee nolon kara 2002 ilaa 2010 8 sano waxaad mooday dimuqraadiyadda Soomaaliland inay aad u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayay oo labada ilmaadeenahi aynu ninna qabyaaldii kale u raacayne ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. waxa weeyaan hoos u dhac baynu yar jiraa. Waxaan leeyahay ka baxno oo aynu hooseed ka noqono haddaynu xisbiga kulmiya nahay oo xukuumaddiina maanta haya. Xisbiga maanta ugu daaweyn ee 2 jeer xukunka yeelanay nahay waa aynu ka baxnaa oo eherkaaga iyo saaxiibkaa noqdo ka xisbiga kulmiya orod aana ku qabyaalad waxba kuu tarayn. Waxa qabyaalay tartaay waxay ilaahay nagu soo dejiyay qabiilka isugarasho inaan isu garanoba isku soo dejiye, laakiinse inaan isku xumayno iyo inaan iskugu faano midna yahay usoo dejinin. Saas darteed waxaan leeyahay xisbinimadu waa inay qiimo yaataa golaha dhexe. Maanta waa kala abuuray contribution buu bixinayaa magacu noqon maayo. Inta kale taageerayaasha xitaa rabaa in lagu fidiyo waxay dadku wax ku noqdaan ama isku yeeshaan ama meesha wax ku lahaadaan. Kolku qofku dareensan yahay inuu meesha bixinaya qaadaan imika waxaa lagu bilaabaya golaha dhexe way dhaafi doontaa ilaa taageerayaasha gobolka. Way ku tartanaa gobol Heblaayo imisa taageeraa kulmiyo leeyahay
oo qaraanka bixiya ma hadda sheeko ma tirsanaa waxaa lagu tirsanaan karayaa ilaa uu hal dollar ahaato ama laba dollar qof uu bixiyo bishii waxaan ku tirsanaan karaynaa qaaraha ma ku tirsanaan karaynaa oo la odhan karayaa goboladii gobol heblaayo shan kuna taageero ku leeyahay kulmiyo ku leeyahay gobolka heblaayo xisbiga heblaayo taasaa qiimo leh marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa in nin walba inaga mid ahi taraasulka maanta aan hoggaanka idinku noqday ku taraasulay in gobo dhexe nina ku xiroolo nin walba taraasulo oo ka mid a xisbiga kulmiya qiimaha xisbinimada aynu hirgelino aad iyo aad bay umaadsantihiin waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga maxay guddiga qabanqaabada waxaan kaga mahadnaqayaa shirgudoonka waxaan kaga mahadnaqayaa dhammaan saaxiibada idiaanka lagu doortay ee hoggaanka xisbiga kulmiye ee hoggaamin doona muddada shanta sanadood ah waxaa laga yaabaa inay ku yar dawakheen taageerayaasheeda annaga reer ahowdaho hadday tahay kuwa konstituensiga iyo hadday tahay kuwa konstituensiga saaxiibka ee saajin maxay tahay oo dadku ma kunu fahamsanay siyaasadda waxaan leeahay xisbigii sidii shalayba siiraayo uu isba ugu yar wareejiyey isagoo madaxweyneho iska fadhiya madaxweynaha uu ugu yar wareejiyey muuse umaana ugu yar wareejiye madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa adiga isagana waa walaalkay oo xisbigii ku wareejiyey ana soo barbaarinayo insha allah haddii aan la gaadhsiiyana dee mustaqbal la dhisi doono aad iyo aad baa masli salaamu calaykum waraxmatullahi